kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka bandhigga oo aan xilligan toos idin kaga soo gudbinayno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyno hadba waxa ku soo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya gaar ahaan dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada waxaanu sidoo kale barnaamijka ku eegnaa waxyaabaha ku soo kordhay caalamka aynu ku noolnahay guud ahaan barnaamijkeena qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah muxuu yahay shirka la leeyahay dowladda Imaaraadku waxa ay doonaysaa inay ku qabato magaalada Nairobi ee dalka Kenya warar soo baxay waxa ay sheegayaan madaxda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah halka ay ka imanayaan xildhibaanada ugu badan ee aqalka hoose ee dooran doona madaxweynaha inay halka ku sugan yihiin ujeedka muxuu yahay dowladda Kenya iyo Imaaraadka maxaa ka dhaxaya maxay tahay wararka sheegaya in Xasan Sheekh uu ka walaacsan yahay shirkaasi haddaba barnaamijka ayaanu arrimahaasi weyn ugu faahfaahin doonaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa heshiiskii gaalkacyo oo cabsi laga qabo in mar kale uu burburo iyadoo odayaasha ka soo jeeda magaalada gaalkacyo la sheegay qaarkood inay diideen wadahadalladii lagu qaban lahaa magaalada Kismaayo maxay tahay arrinta ay u diidan yihiin cabsida keentay in heshiiska uu burburana maxaa sabab u ah barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa cuna qabatayn mar kale la saaray dalka Soomaaliya iyadoo arrintanina ay dowladda Soomaaliya u aragto mid cadaalad darro ah xilligan iyadoo cuna qabataytan ay soo bilaabatay sanadkii 2008 haddaba tafaasiil ku saabsan arrinta ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa ugu dambeyntiina waxaanu eegi doonaa cabashooyin ka imanaya goobaha doorashooyinka aqalka hoose ay ka socdaan garoowe baydhabo iyo kismaayo iyo weliba sida guddidu arrimaha ay uga jawaabayaan qodobadaasi iyo haddii ay suurtagal noqoto qodobo kale oo waqti inoo haro ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya maxamed caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland ahna aqoonyahan Soomaaliyeed oo isagu wax ka qora arrimaha caalamka iyo Soomaalida ba Skype-ka ayuuna toos ugu jiraa daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahin doono waxa uu yahay warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadku ay waddo in ay shir ku qabato magaalada Nairobi iyadoo shirkan ay ka qaybgali doonaan hoggaamiyayaal ka socda maamul goboleedyada dalka iyo qaar kale oo ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynenimada ujeeddada warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shirkaas qaarkood waxa ay leeyihiin waa shir ay ugu talagashay Imaaraadku in ay ku soo xulato ama ay ka dhaadhiciso madaxda ay halka isugu keenayso musharax ay doonayso in xilka Soomaaliya uu u matalo haddaba Imaaraadka ayaa loolan adag waxa uu kula jiraa dowladda Turkiga oo iyaduna danaynaysa arrimaha Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan markii dowladda Turkigu ay ogaatay in uu ku guuleystay kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka aqalka hoose guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari in ay markaa u fidisay casuumaad isagoo tagay waddanka Turkiga iyadoo Turkida la leeyahay wax badan ma doonayso inay iska bedelaan hanaanka dalka uu ku jiro sida guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynuhuba in sidooda ay ku soo noqdaan haddaba Imaaraadka oo arrinta aada uga biyadiidsan ayaa heshiis hoose waxa uu leeyahay madaxda maamul goboleedyada shirkan Nairobi ka dhacayana waxa ay iska kaashadeen dowladda Kenya haddaba arrimahan maxay salka ku hayaan ujeeddada fogna maxay tahay iyadoo waqtigii doorashada loo ballamayna ay soo dhowdahay waxaan jecelahay inaan bal fakarkiisa aanu la wadaagno Maxamed Caalin oo jooga Helsinki Ambassador Caalin may maqlaysaa waa tahay Caalin shirkan Imaaraadku doonayo in lagu qabto Kenya oo hadda la leeyahay madaxdii maamul goboleedyada qaarkood halkaa way sii tageen maxay tahay nuxurka iyo ujeeddada ka dambaysa sidaan la soconno 20-kii sano ee ugu dambeeyay wadamada Iran oo dhugtay cunaqabateen inay ka saarneyd wadamada reer galbeedka waxay ganacsi ay ka sameystaan wadanka Imaaraadka iyadoo Cumaan loo sii mariyo
ودنك الصومالي ودنك اللباد ويجي مركا دبي واحد دريبي يساعين قنا عسى تبضن يقولين دين على تركيا وهذا الصومالي بقول كيبا تطبعات العابطة الصومالي جيسو كينيا تنزانيا أوغاندا يود مبضن أوكالي waxa ay arintani ay tahay imaraadka waxa noolaysa inuu dana dhaqaale oo Soomaaliya ka leeyay waxay turkiga isku hayaan markaan baaritaan dheer sameeyay ee ganacsato badan baa ka guuleysa wadanka imaraadka imaraadkuna ee waxa uu baasaboorka Soomaaliga u diiday inuu fiiso ay dadka Soomaali ku qaataan turkiga wuxuu aqoonsaday baasaboorka Soomaaliya marka kulli hadda waa u jeedaa turkigu investment uu Soomaaliya galiyay إمارات كرة على بدن بعض الصومالي كي يمشي تحت تركيا لوريت. مركّب واحد الله اسمه هيا واحد وي. إن لقط إن لقط دعارة قا الصوماليا. واتهاي عالٍ وافهم نسيت جود يوح الله اسمه هيا. لكن شركة هذا كا الإعلامي لدونه ين لقط بتوكينيا. يا أنت أدوكت هاي لدونه يا إنه هلك كشران ييس كشريان وشيت كنا محوية هاي. سان لا سعنا قلها الشعب كأما قلها هوسة حل دبعنا ذا عقب بدن واحد كإيمان يعني معمول ككافر قلبات إلا يس دوري سديت الحل دبعن دوري عفرت الحل دبعنا واحد كإيمان يعني شو بلاد ما دام دتك حل دبعنا ذا عقب بدن إلا بدأ قبل كإيمان يعني لبدأ إن أحمد ندوب يو شريف حسن إسكو هيان وحي الله بدن وقوله ترى قوله سرود أوجي كرسي بقى لجسي قبائل لذا أصل كودي أبضن دين عكون فرق البيت حدنا قبائل لذا دجا بقول لكرسي لجمس تين شريف كيو أحمد ندوي واحد بضن بيسواه يعني مركا إمارات كل مرة إلهم بداية حقوق جودة ما دام حل دبعنا ذا أقول بضن لبضع مرات كإمارات يعني أي نيهين دتك صاد دارن دون ما دحوينها حدنا أو شريف حسن قلت أجي مش شرح سياسة ده إن متقنا إمارات عياران لبكا كارك كوادو أه إن شريف حسن لقى ديوغا مدحويني هديتا سنقوي إن شريف حسن وكان إسلو أه وما يلعمل عبد الرشيد يعني ملكا إمارات كسياسة دو دو حوي إن أي مدحوينا صوص عليك وقول إستان إن إياك حقه دو كيمة واتهاي مركا وررك لي أيا صوب حيا وللي هاي دولد كينيا لفتر كيد وقايب بيكت هاي قبل قابضة شركة إمارات كي يدونا ويكوضة شقين ايان ولبضو با وحا اي دون ايان ان اي سو ساران ترتن كان لقلي دونا مدحتين مادا مشرح يقا دنهو دفوليا تاام ما كوشير تاكينيا انتا دوكتاي دولة كينيا ودولة اردقالة بدن لهاين إمارات قناع ستادة كينيا اما سياسيسة كينيا waxay ciqaamada badan ku leeyeen imaraadka ama waa la socota xiriirka dhexeeya Tanzania iyo imaraadka xiriirka dhexeeya Rwanda iyo imaraadka imaraadku diyaaradooda waa la socota imaraad airline destination badan bay ku tagtaa geeska Afrika marka imaraadku maadaama uu gacanta ku hayo ganacsiga dekada saddex dekadood ba tartamaya dekada Cumaan iyo dekada Djibouti iyo dekada imaraadka Dubai waxay isla markii gacanta ku qabatay Djibouti iyada maal gelisay marka waxa lagu dagaalamay waa 200 oo milyan oo dad ah oo agaarka ilaa Ethiopia ilaa Kenya dad ganacsi baa lagu dagaalamaya marka Kenya waxay dilaal ka tahay siyaasadda ay wadato imaraadku Tanzania dilaal ka Uganda dilaal ka Ethiopia dilaal ka marka waxaad moodaa in mataqaana wadanka Turkiga looga dheereenayo Turkigu waxa uu gacan ku haystaa dowladda Sharif dowladda Hassan Sheikh oo gudoomiyaha baarlamaanka waxna muuqarsan hadda mudane Jawari waa ka hadda jooga Istanbul laga casuumay marka waxaad moodaysa ilaa imaraadku inay doonayaan inay ganacsad dadka degan geeska Afrika inay mataqaana wadada loo maray imaraadka noqoto marka imaraadku wuxuu ku dagaalamayaa dhaqaale badan oo uu haysta wuxuu ku dagaalamayaa inuu ku guuleysto inay Soomaalidu maadaama ay dad ganacsata oo East Africa awood ku leh inuu u isticmaalo Soomaalida ganacsigaas oo Soomaaliyan uu keeno madaxweyne isagu wato waa taay waxa leeyahay madaxweyne Hassan Sheikh aad buu shirkan uga walaacsan yahay
muddadii ugu dambeysayna dhaqdhaqaaqyada imaaraadku markay soo xoogaysteen oo xitaa imaaraadka ay ku casuumeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ama kulligoodba madaxweynaha wax safara oo uu dibadda ugu ambabaxay ma jirin cadaadiska iyo culayska siyaasadeed ee imaaraadka ayaa si weyn u saameeya la leeyahay madaxtooyada soomaaliya taa maxaad kala socotaa madaxweynaha xasan sheekh maxamuud heshiiskii ay imaaraadku la galeen dowladda ama maamulka somaliland wixii ka dambeeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud aada ayuu uga xumaaday wadanka imaaraadka maadaama uu commission ka doonayay in heshiiska qayb laga siiyo dhaqaal ahaan waad la socotaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud commissiono badan buu ka helay airborki laga dhisayay boostaaso heshiisyada mataqaanaa investmentiga ee shidaalka lagu baarayo marka imaaraadku waxaad moodaa inuu ka dul tallaabsaday maadaama ay uga shakiyeen in lacagtan uu turkigu bixiyo uu toos u qaato madaxweyne xasan sheekh maxamuud marka maxamed xasan sheekh maxamuud iyo siyaasaddii imaaraadku xoogaa shaki baa soo kala dhex galay marka hadda madaxweynuhu wuu arkayaa inay imaaraadku waxba aanay qarsanayn oo shirkii laga reebay haddana kenya loo wareegay arrintanna maraykanka ka dambeeya imaaraadku waxay kaloo loobin ka galeen mataqaanaa inay dowladaha reer galbeedka iyo bixitaanka hadda etoobiya ee soomaaliya ka baxayso marka imaaraadku waa waddan lacag badan haysta siyaasiyiin badan oo afrikana gacanta ku haya diyaaraddiisu waddanka way tagtaa safaaradihiisu awoodo badan bay ku leeyihiin safaaradda imaaraadka addis ababa safaarada imaaraadka ee nairobi safaarada jabuuti intelligency badan baa u jooga marka imaaraadku waa waddan muhiim u ah waddan galbeedka waa tahay arrinta kale ee muhiimka waxay tahay si gaara imaaraadku waxay u wataan baa la leeyahay musharax tilmaaman oo la doonayo madaxda maamul goboleedyada lagu shirinayo kenya in musharaxaa looga iibiyo marka shirkii hore ee imaaraadka ka dhacayna waa lagu soo hadal qaaday baa la yidhi inkastoo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay xoogaa ka cagajiideen warkaa ma haysaa sida hadda aan la soconno waxaan u malaynayaa ma hubno waana macquulna ma aha in musharax haddii uu sharif xasan isharaxay waa siyaas shirkii dubay kadib ayuu sharif xasan isharaxay marka arrintaa shaki badan bay keentay in mataqaanaa hadda loo malaynayo musharax ay wataan imaaraadku inuu sharif xasan yahay haddana ay shirkii labaad facekii labaad laga furay isagii axmedoobe marka faceka saddexaadna waxaa laga yaabaa in laga furi doono isaga iyo cabdikariim guuleed iyo mataqaa dagaalka hadda gaalkacaya soo dhex galaya gaas marka hadda cabsi badan baa laga qaa inay imaaraadku wataan sharif xasan waa tahay marka shirkan goorma ayaa la leeyahay waa la qaban doonaa inkastoo shir rasmi oo lagu baaqay uusan ahayn laakiin warbaahinta qaarkeed waxay ka soo xiganayaan safiirka imaaraadka u jooga soomaaliya shirku hadda wuu socdaa labada nin maamula koonfur galbeed iyo jubbaland labaduba hadda waxay joogaan nairobi iyaga ayaa la bislaynaya iyaga ayaa la mideynaya xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda marka iyagu marka wax isla gartaan oy axmedooba ogolaado musharaxnimada sharif xasan ayay arrintu noqonaysaa marka qaabka loo wado waxaan ogaan doonaa wiyiga soo socda hadduu ilaah yidhaahdo koley imaaraadku dulmaasiyad awoodle ayay wadaan waa tahay wixii ka soo baxa shirkaas daawadayaasha waan usoo gudbin doonaa haddii allah awoodda lay ka raalli noqdo markan waxaynu u galaynaa sida aada la socotaan daawadayaal dhowaan waxaa heshiis laga gaaray colaadii ka socotay magaalada gaalkacyo iyadoo colaadaasina laga soo saaray dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in heshiiskaas labada dhinacba ay aqbaleen in guddiyo loo sameeyo arrintaas iyadoo arrintanna uu riixayay ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka oo iyana ra-iisul wasaaraheeda uu ku owlanaa sidii colaadda loo dhammayn lahaa markii colaaddii la dhammeeyey kadib waxaa lagu heshiiyey in kismaayo la isugu tegi doono warar baa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey la leeyahay odayaasha reer gaalkacyo waa ay diideen inay kismaayo isugu tagaan waxaana laga baqayaa in iminka cabsida soo baxaysa in heshiiskii mar kale uu burburo iyadoo dad badan ay dhibaatoonayaan oo dhibaatadaana ay ku haysato duleedka gaalkacyo oo ay guryahoodii ka barakaceen oo maalin walba ay saxaafadda ka hadlayaan oo ay codsanayaan in colaadda la joojiyo waa tahay
باستور عالين أرنتن عبسيدة محاكيني واتيل هشيي و نلاحظوا أي قلنك كدوغين هشيس حبت شوشين كدوية إن لما قعابو يوانكي أي قوبشوغ هايين إيا إيقد محاد عاي محايس بدلي وحاوي مقالنا قال كعايو وحا أي مليسا قبائل لبادن و كتر سلامدا معمول قلمدوك يبود لان وان لصعطة مرايكم كو هادا وحو أبراجايس كبحي كما هو يري على قرر على هذا ضدكي أذكر تهاي الدقيقي وحي هاي أذكر قلمدوك على الشباب ما هاي دقال كان أكتوبر أو سعودنا وحو كبل لام دقيقتي مرايكم كا دقيقت دقال كي سنة كي هرنا عينا وحو هاد دقال مركي هرنا حدود كبود لان يو اسكو هيان عمل اسمها وددا أيوها marka arinta gaal kacay waxay u baahan tahay arin qaran ee qabaa'il badan baan isku haya ee marka marka hal wax hal qabiil ama hadii hadda la yado majeerteen iyo habar gudur baa ku heshiyay waxa laga yaabaa qabaa'il aan majeerteen ahayn habar gudur ahayn haddana ku dagaalamaan marka arintan waxay u baahan tahay in arin qaran bay u baahan tahay ee fikrahaana waa la qabaa odayaasha gaal kacay ee Ismaayil diidan maxaa Ismaayil keenay ugu dadkan deegaanka ilaa 93 bay dhex galeen sagaash ee saddexdi ilaa hadda nabad baa lagu noolaa markii maamulada la dhisay ay arintan intimid wadadan ma dhisi kartid gurigan ma dhisi kartid marka way fiican tahay in ay culimada iyo odayaasha dhaqanku ay si qabiil ahaan ama qabaa'ilada meesha degan ay go'aan gaaraan intay Soomaali dawladda yeelanayso in mataqaan is amaan geliyo oo mataqaan maamul mideysan loo sameeyo magaalada Gaalkacyo oo dadka ka dhaxeeya iyo gudi nabad raadin ah hadii kale hadii arrin siyaasad isku bedesho iyo hebelba Al-Shabaab iyo hebelba ISIS يزهل با عنك عن كحول بدنناي عرينا قال كان خالد كي عبسات بدن بي كيرس مكان قبائل بدن بعد دقن مركان دي قبائل بعد دقن يين قبيل كيرا ليش يا كي يعني ليش بينه خالص مكان دباتو يسعوني سبب كسته واتاي عالين عرينا كلا ارجع قرمة دي مدو بين لف تركي سو سدا اي وحص عدان كلسوني بدن انو سنكو قبين ايو موشي لو باهي هاي ان لات كي يحبت شوشنتا محا كو ابوري كلسوني درده gaalkacyo waa magaalada gaalkacyo waxa la isku hayaa ganacsi baa la isku hayaa deegaan baa la isku hayaa siyaasad baa la isku hayaa gaalkacyo waa magaalo dagaalka sokeeyo hooyadiisa waa meesha dagaalka sokeeyo ka bilaabay marka ergegu taariikhda Soomaaliya og yahay qabaa'ilada ilaa Talyaaniga wala Suuday wixii dhexmaray ilaa dawladii Jabadii og yahay marka isaga magaalada hub badan baa yaala kooxa badan baa oo mataqaana hubka ugu badan ganacsatada hubka ka ganacsata ugu badan gaalkacyo degan tahay marka ninkan uu ogyahay kating in mataqaana gaalkacyo ciidan peacekeep ah oo ilaalaya ma jiro waa dad qabaa'ila Ethiopia u dhowdahay badda hobiye u dhowdahay baddan kale garacad bay u dhowdahay marka gaalkacyo population badan baa ku nool marka uu ogyahay inay arrintu aanay fuudeen ilaa mataqaana ama Soomaaliya ku heshiiso ama ciidamada nabad ilaala keeno waataay ambassador Aalin waa ku soo noqon doona arimaha cunaqabtaynta Soomaaliya oo markale la saaray iyo cabashooyinka doorashooyinka oo si xoogaysanaya xilli lagu eedeenayo madaxda dawlad goboleedyada in dad ay doonayaan kaliya ay soo saarayaan inkastoo doorashooyinkuna ay dhacayaan arimaha si gudiga doorashadana waa uu ka hadlay inay jiraan musuqmaasuq iyo wax istabamarin haddana ma muuqato tallaabo rasmi ah oo laga qaaday cidda la leeyahay waxba musuqmaasuqaysa marka waa isku soo noqon doonaa daawadayaal waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yar oo xayeysiisa kadibna barnaamijka ayaanu halkiisa ka sii wadi doonaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha
in laga helayo tubada caloosha la galiyo in laga helayo tubada xagga damba lagu fiiriyo oo laga helayo ma aragti wadmaha wax lagu baaro ee qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii daneynayo inuu meeshaas ii yimaado haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan wadanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaad adduunyo maashood raadisa macaankeeda mar haddaan aad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada maa caleesh weeye noloshee macno yeelan mayse ma huraan waa dagtaade maalmo ku nasan liido beach resort. Ruuxda dhismahan ku maqoorshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataane is caruusiya habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanta naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto Lido badda mawjadeed iyo layd iyo Mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl milicsiga ilqabad kale ka maydha daalkii hayay Lido Beach Resort adeega aad ka helisid waxaa ka mid ah internet xawaare sareeya iyo airpodka laga soo qaado laguguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madhaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag Lido Beach Resort Lido Beach Resort waxa uu ku yaallaa magaalada Mombasa raaxa ee waddanka Kenya hadda ka booking reeso internetka ama kala xiriir ciwaanada kuu muuqda waataay daawadayaal wali waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena bandhigga ah inagoo maanta ku eegayna waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladda Soomaaliya barnaamijka sidaan horeyd kugu sheegay waxaa qadka iskaabka igala qayb galaya Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland ahna aqoonyahan Soomaaliyeed oo wax ka qora arrimaha Soomaalida iyo caalamkaba qodobka aynu barnaamijka markan ku eegayna waa arrim ku saabsan guddida cunaqabataynta u qaabilsan Soomaaliya iyo Eritrea oo markale soo saaray in la kordhiyo cunaqabataynta dalka Soomaaliya iyadoo arintan dawladda Soomaaliya ay ka muujinayso in ay cadaalad darro ku tahay waxyaabo badan oo guddiga ay soo saareenna aysan imika muuqanin arimaas waxa aad ugu dhun daloola ambassador Caalin may maqlaysaa waa kuma qalaya wariye nadaare arintan maxaa soo kordhiyay qodobkan la leeyahay 2317 in haddana sanad dheeraada cunaqabataynta lagu darayo maxay tahay ujeedada ka dambeysaa security consultka ama golaha
qaramaan midoobay guddigooda codka fiitada iskale ama shanta dowladooda fiitada iskale marka China laga reebo Mareykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska waxay isla garteen iyo inay Soomaaliya siiba safiirka Ingiriiska Medwin Redbrook waxay isla garteen in Soomaaliya cunqabteenta lagu sii wado China uu ka diiday marka 10 dowladood ayaa ku ogolaaday in loo cusboonaysiiyo military groupka ama guddigan ka hoos shaqeeya golaha amniga ka hoos shaqeeya ee 2008 la dhisay xeerkan 2317 ama 2317 resolution marka Soomaaliya hub ma soo gadan karto Soomaaliya hub lagama iibin karo Soomaaliya ciidan ma dhisan karto Soomaaliya diyaarado ma yeelan karto marka waxa la leeyahay ilaa hadda dadka Soomaaliya awood waxa ku leh ama safiirka Ingiriiska wuxuu ku doodayay in ay al-shabaab waddanka ay gacanta ku hayaan in hub badanna dowladda Soomaaliya iyo Ami Soomba ay ka iibiyeen al-shabaab marka Soomaaliya ujeedadu waxa way corruption kiiba yaala dadka Soomaaliyeeda ay ciidan dhistaan way ku heshiin waayeen marka cunaqabanteentan waxay ay sahleysaa in dadka shacabka Soomaali ah xasuuqin ama dhibaato loo geysan waa tahay marka saameyn hadda maxay yeelan doontaa cunaqabanteentan weligeed wayna saarnayd maxay iska bedelay inkastoo dowladda Soomaaliya ay leedahay cadaalad darro badan baa ka muuqata qaabka cunaqabateynta loo sii wadayo oo waxay leeyihiin waxyaabo badan horumar baan ka sameynay waxaad moodaa inay doonaysay inay Soomaaliya ka qalabayso qalabyada baabuurta gaashaaman diyaaradaha dagaalka inay dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya Soomaaliya caalamka aqoonsan yahay heshiis bay dhexmaray marka waxaad arrinta aad keenaysaa inaanu Turkigu aanu jabin karin heshiiska beesha caalamiga ama golaha ammaanka ay gooyeen marka Imaaraadka iyo way ku caawin karaan hubka qaalkii ama hubka ay booliisku isticmaalaan iyo hubka madaxa Soomaaliya lagu waardiyeeyo ciidanka qalabka lagu dhisayo ama hubka waaweyn Turkiga ayaa noo ballan qaaday marka ma garanayo inuu Turkigu jabin doono inuu siin doono kolley hadda waxay ku doodayaan golaha ammaanku inay Soomaaliya ilaa hadda Qatar ama regionalka ay Qatar ku yihiin Al-Shabaab hubkana ay ka iibsadaan ilaa Ami Soomi hub badan laga iibiyey lagu arkay waxa kaloo la yaab noqotay hubkii dowladda Kenya looga qabsaday ceel cad aad ogtahay waxa lagu arkay dagaalkii Gaalkacyo oo labada qabaa'il ay ku dagaalamayaan labada maamul ay ku dagaalamayaan Gaalkacyo hubkii Kenyaanka ah ee ceel cad lagu qabsaday ayay isticmaalayeen dadka ku dagaalamay Galmudug iyo Puntland marka arrimo badan baa la arkay astaamo badan baa la arkay hub badan oo Ami Soomi laga furtaa lagu arkay maamul goboleedyada marka waxa la ogaaday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Al-Shabaab inuu ka dhexay xiriir ganacsi oo xagga hubka ah waa tahay laakiin sida aad ogtahay hubkan meel kasta lagu iibiyaa cid kasta ha keento taa dowladda miyaa lagu dhaliili karaa halo dowladda suuqa cirtoogta uu ka baran yahay halow haa maqlaysaa maadaama suuqa cirtoogta uu ka furan yahay meelo badan caasimadda Soomaaliya oo ilaa hadda dalabka suuqaas oo ilaa hadda socoto rasaasta halkii xabo waa $3 qoryahana $500 $600 qoryaha waaweyn ilaa $1,000 noqonaya qoryaha daba jeex loo yaqaan ama waaweyn marka dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa maadaama dowladnimadeeda ay ku egtahay hotel ama nin sarkaal la waardiyeeyo oo ama soo waardiyeyso inaanay kula heshiin shacabka Soomaaliyeed in ciidan qaran oo suuqyada hubka ama ganacsatada hubka baabi'iya marka ganacsatada hubku waxay ka mid tahay ganacsatada ugu dhaqaalaha badan leh hadda Soomaaliya xilligan la joogo waa tahay arrintan cunaqabateynta lasii kordhinayo ma laga yaabaa inay tahay arrin siyaasadeysan oo la diidan yahay Turkiga tababarkan uu siinayo ciidamada Soomaaliya iyo qalabayntan uu ballan qaaday iyadoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed la leeyahay duuliyanimo ayuu u tababarayaa si diyaaradaha dagaalka iyo helikobtarada ciidanka cirka ay yeelan doonaan waa tii dhowaan afisiyooni laga furay xaruntii ciidanka cirka oo la doonayay Turkida inay si fiican ciidamada cirka Soomaaliya u qalabeeyaan mal is leeyahay waa arrin siyaasadeysan oo dowladahan Britain iyo dowladaha kale waxay diidan yihiin galaangalka aadka u weyn ee Turkidu ay ku yeelanayso Soomaaliya
arintaas meesha kama maqna in shaki badan laga qabo dawladda Erdogan iyo danaha uu Soomaaliya ka leeyahay dawladda Ingiriiskuna waxay shirarkii badnaa ee London ku qabatay iyo safaaradda London ka furtay iyo arrimaha Soomaaliya iska xil saartay inay waxay ka baqdeen inuu Turkiga uu dib u soo nooleeyo jiritaanka Soomaaliya marka kulli way jirtaa inuu Turkiga daacad loo noqday inuu isku dayo in Soomaaliya la dhisay in Soomaaliya ciidanka loo dhiso dhibaatada ugu weyn waxa weeye madaxdii Soomaaliyeed ayaa taraakiishii ilaa waddanka lagu soo tababaray marka waddanka ku soo noqdaan xilalkii ku habboonaa loo dhiibi maayo suuqii hore u sii galayaan ciidamo badan la soo tababaray hore suuqa u galay marka waxaad moodaa habka dowladnimo ilaa hadday dowlad ma jeceshayna taageerto inaan Soomaalidu madaxdooda ama shacabkooda intooda badan aanay diyaar u ahayn inay waddankooda dhistaan marka meesha waxaa ka maqan waxa weeye rabitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo daacadnimada ummadda Soomaaliyeed waa tahay caalin ugu dambeyntii waxaynu jecelnahay barnaamijka inaynu ku falanqayno arrimaha ku saabsan doorashooyinka maalmihii lasoo dhaafay waxa ay doorashooyinka ka socdeen magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Garowe iyadoo magaalada Muqdisho iminka abaabul xoog leh arrintaa uu ka socdo wadooyinka qaar la doonayo in la xiro arrimaha waxay sidoo kale ka socdeen Jowhar cabasho badan baa runtii TV-yada iyo qaybaha warbaahinta oo dhan soo gaaraysa dadka qaarkii waxay toos u eedeynayaan madaxda maamul goboleedyada oo ay leeyihiin waxay sameeyeen dad iyaga ay doonayaan kaliya ayay doonayaan inay soo baxaan dadka kale ay isleeyihiin siyaasad ahaan armay idi ka hor yimaadaana waa laga saarayaa si baa looga saarayaa meelaha qaar dhibaatooyin baa ka dhacay xataa odayaal dhaqameedyo ayaa la garaacay buuq badan baa jira guddiga laftirkiisu shir jaraayid oo ay qabteen waa guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in uu jiro musuqmaasuq ballaaran marka musuqmaasuqaas haddana maysan caddaynin sida ay wax u jiraan marka arrintan sidan hadday ku socoto ma isleedahay cabashooyinkuna sii kordhaan dhibaatooyina ka dhalan karaa doorashooyinkan hadda socda sida aan ku aragnay marka ay ka dhacayeen doorashooyinku ama magaalada Garoowe ama Baydhabo ama Kismaayo ama Cadaado waxaan kamaradda ka arkaynay in dad la soo abaabulay oo si gaar ah loo soo diyaarsaday oo marka ma ahayn wakiilo beesha caalamka may joogin wakiilo may joogin qabaa'ilada ka madaxa bannaan kursigan oo dhexdhexaadka ah marka cadaalad barra badan baa meesha ka muuqata waxaana ka muuqata in dad badan dhaqaale kursiga looga qaatay dadka soo baxay liiska fiiri dadka kasoo baxay Kismaayo dadka kasoo baxay Garoowe dadka kasoo baxay meesha la Cadaado waa dad lasoo qorsheeyey oo liis lasoo diyaariyey ah marka arrintaas waxay u muuqataa inay caddahay inay mataqaanaa ay corruption badan iyo cadaalad barra badan ay meesha ka socoto gaar ahaan dadka kursiga markii hore isla lahaa ama beeshi iska lahay waxay ahayd marka ay kontanka qof ee lasoo diyaariyey in ogaado maninka musharaxaas soo qoday mise waxay ka wada yimaadeen dadkii dumarka caruurta dhalinyarada ma aha liis meeshata laga akhriyo dadka la sheegaya aqoonta ay leeyihiin marka meesha systemka doorasho hadda socdaa waa system miiska hoostiisa oo aan banaanka wax cad oo dadku ay arkayaan uma jeedna anaka waa tahay guddigii doorashooyinka ayaa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxay qirayaan inuu jiro musuqmaasuq baahsan haddana ma muuqato tallaabo ay ka qaadayaan meelaha dhibaatada laga soo sheegayo oo cabashadu aadka uga imanayso arrintaa ma isleedahay guddida laftirkoodu awood ay arrimaha kaga hortagaan ma laha waxaad moodaa in guddiga doorashada dadban ee heer qaran iyo guddiga doorashada dadban ee heer gobol ama heer federaal ama heer maamul goboleed inaanay wax xiriir ka dhexayn marka maadaama guddiga loogu talagalay khilaafaadkana iyaguna rood waqti dambaa la dhisay hawshooduna xoogaa waxaa moodaa dacwooyinku intaan ka badan yihiin marka waxaad moodaa in wax la buubsiinayo marka arrintan haddaanay arrin noqon system maxkamad weyn oo maxkamadda maamul goboleedyada ee maxkamadda sare ama buudlan leedahay ama koonfur galbeed leedahay
marka hadii hay'adii maxkamaddu meesha ka maqan yihiin ee gudigii federaalka ee doorashada dadbaaran oo xamar soo dhaafay la yahay oo arrimihii Soomaaliland iyo kuraastii shabada dhexe iyo shaqadu ballaaranta waqtiga la haystaana uu yar yahay oo hadda November maanta aan marayno 14 marka waxyaalo badan baa jira marka doorashadani inay mataqaanaa waxyaalahan hadda dhacdhacayaana doorashadu bay dib u sii ridayaan waa tahay ugu dambeyntii barnaamijkeena waxaan jecelahay bal inaan wax ka weydiiyo qolooyinkii ka soo jeeday Soomaaliland ee joogay Soomaaliya ee doonayay inay ka mid noqdaan labada aqal ee siyaasiyiinta ahaa waa tay horey u qaadaceen waxa socda iyagoo cabashooyin muujiyay ilaa imikana ma muuqato wax weyn oo lagu qanciyay ama tiradii ay ka cabanayeen in loo kordhiyay inta aan ka ahayn kulamo ay la qaateen madaxweynaha iyo guddida doorashooyinka hadda waxaa leeyahay waxaa la qabanqaabinayaa magaalada Muqdisho wadooyinka qaarna la doonayaa in la xiro in doorashooyinka halka lagu qabto labada aqal loogu sameeyo qolooyinkan siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland marka maxaa lagu qanciyay baad is leedahay mise weli ma qanacsana oo waa la dirqinayaa baad is leedahay may si fiican bay u qanacsan yihiin maadaama ay odayaashooda iyo dadka dirta waqooyi iyo xamar joogaa ay sistamkan kusoo caalamaaleen ilaa shirkii carta oo 2000 ahaa ilaa hadda 2016 markii horeba fikir ahaan waxays lahaayeen qayladiina waxba iska bedeli doona markii ogaadeen meeshuu ka taagay maamulka Soomaaliland ama dowladda Soomaaliland inay u aqoonsan tahay dembiilayaal aan waddanka la soo geli karayn xamarna usoo shaqo tagay marka arrintan waxyaalaha ay shaki kaa gelinaya soomaalinimada ama ina soomaaliya dowladda horeba waxaa ka mid ah dadan oo dowlad samaystay oo soomaaliya yili waan ka goonay oo soomaaliland ah oo maamulkooda iyo doorashooyinkooda iyo xisbiyadooda aad maalmo idaacadaha ka daawanno in la xaqiro la yidhaahdo wakiilaha xamariga jooga oo dad baa xamariga jooga iyo caasimadii muqdisho oo jirta dadkii degalaan la yidhaahdo xildhibaanna ma lihidin kuraas sare ma lihidin waxyaalaha dadka soomaali calanruxmada ku haya ama dadku waxgaradka kuhaya wax la midaa jirka caasimadiina waxaa loo diidan yahay in golayaashii sare ay ka qayb qaadato oo dadkii caasimada degana ay kuraas ku yeeshaan golayaashii sare dad aan doonayn golaha sare oo maamul samaystay oo soomaaliland la magac baxay oo maamulada ilaa awdan ilaa iyo sool deegaankooda ciidankoodu joogo oo caalamadooda joogaan oo dekadoodu shaqaynayaan oo eraboorkoodu shaqaynaya oo maamul doonaya inay soomaaliland hadlaan ayaa la leeyahay dad baa wakiilayga ah marka arrimaha noocaa waxa la mid ah dadka soomaaliyeed calan ruxmay ku haysaa annaguna waxaan ka tarjunnay ummadda soomaaliyeed marka haddii hadda dadkan soomaaliland ama dirta waqooyi xamar joogta golo sare laga dhex sameeyo iyo golo shacab laga dhex sameeyo waxay noqonayaan dad uun xamar iska dhex jooga hoteela jooga ee waxay dhibaato ku hayaan jiritaanka koonfurta iyo central soomaaliya iyo dadka maamulada samaystay oo waxa loo arkaaba dad iska ruwaadeenay marka arrintan nadaaro aan waxaan u arkaa waxyaalaha fashilka siyaasadeed ee koonfurta soomaaliya yaala ama madaxda soomaaliya wax weeye waxa ay leeyihiin soomaaliland dad matala iyo xamar jooga waa arrin dembi ah oo aan ummaddu way isqabataa waa la socotaa koonfurta suudaan laba kooxood bay isku qabteen yeman way isqabatay dadku way dagaalamaan haddii soomaaliland maamul samaystay ee koonfurta soomaaliya ay la doonayso wadahadal waa wax la yaqaan laakiin caalin su-aasha muhiimka waxay tahay qoladan beesha caalamka la leeyahay ee soomaalilandna taageerta soomaaliyana taageerta doorashooyinka hadda soomaaliland soo socda dhaqaalaha ku bixinaysa doorashooyinkan hadda soomaaliya ka socda dhaqaalaha ku bixinaysa iyaga soo lama dhigi karo iyaga ayaa laba wajiilaynaya oo halkanna ku qasbaya soomaaliland wakiiladooda jooga dadkan soomaaliland ka soo jeeda siyaasiyiinta inay soomaaliya ka mid noqdaan halkaasna ku taageeraya fakarkooda ah inay gooni isu taagaan oo ay dowlad gaara noqdaan oo ay dhan walba ka saacidaan marka ma isleedahay qolooyinkan caalamka soomaalida taageera iyaga ayaa siday doonaan ka yeelaya dadka beesha caalamku doorashooyinka maamul goboleedyada koonfur galbeed way maalgelisay buudla way maalgelisay arrintaasi beesha caalamku iyadu shacabka ma qasbayso
أرنت أباها إن لقوا الحوي دولة فدر على كا وحي سومال لأنو أقاصد إن وضعها غفرته حلق الشريف شيخ أحمد وضعها الباء السعودي والله أقاصد محل أقاصد سومالها إن يهين مامو الجرة مامو الكسومال لأنو أقاصد مامو الجرة وضعها غفرته ودولة تركي وعي وضعها غفرته وإنجليسكو يميد ويتوبي يتميد محل كان وكيلا إيجا جوغا سوماليا أما دد با إيجا جوغا محوها مقدشو حل دبانا أما بيل با إيجا دقل marka arinta u baahan in dadka shacabku ka kacaan gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo siyaasinta Soomaaliland ee hadda u tartamaya doorashooyinka waa inay u sheegaan madaxda Soomaaliya inaanay been ka sheegin hadii kale wada hadalada inay joojiyaan anuu fikiraa waxaan u arkaa dadka Soomaali dawladdu u baahan yihiin waa la wada heshiinayaa dagaalku u dhamaanaya ee in ma aha in dad aan dad matalin kuraasta la siiyo dadkii doonaya kuraasta la kuraasta loo diiday sida gobolka Banaadir oo kale iyo gobollo kale oo dad badan lagu xaqray aad baa maasan tahay ambassador Caalin aad baan kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay daawadayaal barnaamijka inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka waxaa igala qayb galay Skype-ka isagoo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland Ambassador Caalin oo ah qoonyahan Soomaaliyeed oo dawladda Finland kala taliya arrimaha Soomaalida isla markaana wax ka qora arrimaha Soomaaliya iyo caalamka daawadayaal barnaamijkii waa nagaynta anigoo nadaara ayaa idin la socodsiinayay boocamana waa noo farsameynayay inta aan barnaamijka la mid ah ku kulmayno meel kasto aad joogtaan waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska dadweena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga damba lagu fiiriyo oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. waxaad adduunye maashood raadisa macaankeeda mar haddaan aad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada ma calaash weeye noloshee micno yeelan mayse ma huraan waa dadtaade maalmo ku nasan liida beach resort quruxda dhismahan ku maquurshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataanihi iscaruusi iyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunnadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanta naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto liido badda mawjadeedii iyo layd iyo mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl minicsiga il qabad kale ka maydha daalkii hayay liido beach resort adeega aad ka helisa waxaa ka mid ah internet xawaaro sareeya iyo erfadka laga soo qaado lagaguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madhaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag Lido Beach Resort Lido Beach Resort waxa uu ku yaallaa magaalada Mombasa raaxa ee waddanka Kenya hadda ka booking gareysa internetka ama kala xiriir ciwaanada kuu muuqdaa